السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعن أونا يكسر داوديال ميل بان نجد داونا إنسان يسوى البو مقال عربي ودي سوغاري وحنا هاي حذيفة عبد الرحمن وحنا داونا إنسان جبلان تي في برامجك أيه وحنا وقاعد لنا أرمها السياسة الصومالية جارهان دجاجة بوتلاند يوريبا أرمها دورة ولا حديرة وحيقوم مرتيا بروفيسور شرطايو وكمل السياسيين الريب بوتلاند سلام ركعتنا سامين تبغى كله بوتلاند سودو بروفيسور بركوت هذه aad baan kugu mahad celinaya Allah ku barakeeyo shortaayo waa magac naanays ah ama dadka kugu garanayaan magacaaga saddexan bal dadka u sheegto bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin in magacayga oo saddexan waxaa la yiraahdaa maxamed cabdullaahi xuseen labada magac oo hore waxaad arkaysaan inay laba magac oo aad iyo aad qayim oo qiimo badan yihiin naanays ba laga sameyn marka jirtaayo se waa la ii sameeyo naanaysta shortaayo la yiraahdo baa laysi marka iyada lafteeda way isaga faraxsanahay marka maxamed cabdullaahi xuseen baa la yiraahdaa aniga maxamed cabdullaahi bal intaanan guda gelin arrimahaas hoose ee Puntland iyo doorashadooda iyo siyaasadda guud bal haddii tafaasiir guud Puntland waxay soo gashay doorasho waxaa xeelka iskaga soo kala bedelay madax kala duwan waxaa xilliyadii ugu dambeeyay leelinay ama hogaaminayay Puntland maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dali intuu gaarsiiyay balse intay wax marayaan siyaasadda guud ee Puntland bal haddii aad ka bixiso sharaxaad well si brief ah oo kooban haddaan iraahdo horta Puntland xilligii dalku nasiib darradu ay ku dhacday dalka Soomaaliya ee la burburay ayaa maskax ka maqnayd Puntland waagi hore waxaa ku dhacay maskax guur wax la yiraahdo oo maskaxdii baa soo afafka qalaad lagu yiraahdo brain drain waa maskaxdii baa soo guurtay oo waxay u soo shubantay dhinacaas koonfurta muqdisho iyo meelihii resource-ka ama adeegyada iyo khayraadka waddanku u yaalay oo ku urursanaa dadku marka taasi ka daba yimaadeen dad badan baa dabeed ku dhashay deegaanada asal ka soo jeeday ku dhaqmay ku dhashay wax ku sii bartay markii nasiib darrada dalka ay ku habsay dadkii waxay u noqdeen dhulka hadday u noqdeen dadku waxay ahaayeen dad farsamo yaqaano dawladeed ama technocrats luqada afka qalaad waxa lagu yiraahdo sababta aan u isticmaalayo luqadan Englishka maaha inaanan jeclahay inaan waa jeclahay luqadda Soomaaliya pure inaan ku hadlo laakiin erayada qaar baa mararka qaar eray bixinta Soomaaliga laftoodu ay ku cusub yihiin hadda farsamo yaqaan dawladeed marka la yiraahdo luqadda Soomaaliga wax jira maaha laakiin luqadda Ingiriisku waa luqad naga da'weyno way jirtaa marka technocrats dadka la yiraahdo farsamo yaqaanada dadkii noocaas ahaa baa dib u laabtay dabadeed dhaqanka dalka iyo dhaqan degan ahaa oo isxushmayn iyo is-ixtiraam iyo lahaabaa wuxuu u keenay horta marka hore nabad isimo ma garanaysaa nidaam dhaqameed aad u habaysan bay lahaayeen taasuna waxay qayb weyn ka noqotay deganaanshaha dalka iyadoo Soomaaliya inteeda kale ay qiiqaysay ayay waxay ku guuleysteen inay deganaansho sameeyaan dabcan waxyaabaa ka dhacay oo dagaalkii Itixaad baa ka dhacay dagaalo yaryar oo qabaliya baa ka dhacay dagaalkii koonfurta Soomaaliya ee ururadii maartay sida ururka USC oo kale oo ku duulay baa saameyn ku yeeshay koonfurta dhulka waaga hore Majorchenia la oran jiray markii dambe Northeastern waqooyiga bari la oran jiray haddana Puntland la yiraahdo xilli dhexe oo hadda 40 sano rafli laga joogo qiyaastii ayaa waxaa lagu guuleystay caqligu intuu shaqeeyay dadka helo caqliga ahaa iyo hogaankii dhaqanka inta la isu yimi waxa la warbal sidatan aanu ka baxno Soomaalina aanu ilays u shidno dab aanu u shidno oo dabkii dawladnimada waxaad moodaa in la sii ilaaway dawladnimadii bal dawladnimada dadka aan xusuusin oo wax la yiraahdo maamul goboleed aanu dhiso dibna ka noqon doona xubin dawlad xubin ka ah nidaam federaal oo dib laga dhisi doono marka niyadda lagu mahayn laakiin waxa la yiraahdo maamul goboleed hala dhiso maamul goboleedkii baa la soo dhisay madaxweyne Cabdullaahi baa loo dhiibay markii u horeysay alxamdulillah si tartiiba oo maartay ay u soo dhisantay laakiin horumar leh nasiib darro 3 sano u dambeysay u horeysay markay dhamaatay qorshuhuna wuxuu ahaa in doorasho qof iyo cod la gaaro lama gaarin bal khilaaf baa la galay waa ka xunay wixii dhacay waa la islaayay waa la diriray laakiin markiiba waa la daba qabtay Ilaahay baa gacan naga siiyay aqli gaar oo aanu lahayn ma uusan ahayn laakiin gacan baa Ilaahay siiyay dadkuna waxaad moodaa xogaa inay miyir qabeen inta hadday dhacday dawladda federaalka ayaa la yagleelay oo markii horeba hadafkuna uu ahaa in lagu baadi goobo Soomaalina dab loo shido ay soo maaragtay soo kulaalaan oo dawladnimadii dib loo xasuusiyo الحمد لله waa lagu guuleysay dawladda tan federaalka hadda inoo dhisan ayaa dhisantay
cabdullaahi iyo markaa khilaafkii ka jiray isaga iyo rag ay meesha isku hayeen markaa jenaraal cadde muuse uu hormood u ahaa heshiis baa arrintaa ku dhex maray cabdullaahi kor iyo federaalka xaggiisa loo diray caddaa marka meeshii lagu wareejiyey intii udhexaysay labadooda transitionkaana waxaa joogay janiir raxma allahas iyo madaxweyne maxamed cabdixaashi oo runtii nin odaya ahaa oo farsamo yaqaan dhaba oo dowladeed ahaa aada dowladnimada u yaqiinay caddaa la wareegay dabadeedna warka puntland meeshii la oran jiray waxay cagta saartay waddadii dowladnimada waxaa laakiin weli baaqday heshiiskii u horreeyey oo ahaa dalkan in la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah laakiin way soo kufaakacaysay cadde xilligiisii dabadeedna waa la soo gudbay waxaa cabdullaahi baa bedelay markii uu dhamaaday teniyarkii cadde ama xilligii cadde uu xukunka hayn lahaa waxaa qabtay xilliga madaxweyne cabdiraxmaan maxamed faroole cabdiraxmaan waa soo kaxeeyey runtii tallaabooyin dowladeed oo wax ku oola baa la oran karaa buu qaaday xilliga calanka puntland la sameeyey waa xilligii heesta calanka waxaa la yihahda la sameeyey astaan baa loo sameeyey waa xilligii ilaahay kuma sima diiday dastuurkan haddeer puntland ay leedahay la qoray oo runtii isagoo ku salaysan doorasho qof iyo cod ah wax walba in lagu saleeyo waa xilligii waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ahaa xilliga madaxweynaha termka madaxweynaha uu haynayo xilka ayaa 5 sano laga dhigay sanadkii u dambeeyay cabdiraxmaan wuxuu isku dayay inuu dalka democratization uu ka sameeyo oo doorasho qof iyo cod inuu ka sameeyo nasiib darro ma hirgelin shaki badan dadka xagga waxa weeye siyaasiyiinta aad bay uga shakiyaan iyo waxyaabaha ay mararka qaar dadkoodii fahmi waayaan waxay yidhahdaan naga joojiye nasiib darro khasaara ka dhacay saraakiil qiimo badan oo maaragtay dowladdu ay lahayd in sarkaala baa ku dhintay waxaa laga baqay fitnada intee ka badata cabdiraxmaan go-aan geystina ma le buuqaatay waa istaaji sidii horaa lagu noqday iyadoo dastuurka aan waafaqsanayn lifaaq baa lagu lifaaqay ilaa markaa waxay ahayd xubnaha xiga ee baarlamaanka inay kusoo fadhiistaan qof iyo cod sidii horaa loo celiyey run ahaantii dastuurka waafaqsan maahayn غير dastuuri bay ahayd laakiin xal bay baa la biday xalkaasi waxay ahayd madaxweynihii ku xigay inuu arrintaas iyada ah dimuqraadiyiintii ama codayntii dadka inuu sii ambaqaado ma uusan samayn cabdiweli maxamed gaas xataa maalin uma dhaqaaqin one single day xataa isagu uma dhaqaaqin waan maqlaa marmar hadda isagoo meelaha ka hadlayo tan hadda duraya bahashatan isagu waagaana uma dhaqaaqin haddeerna hadduu mucaarad ku yahay ma aqaan xaaladdu say tahay inkastoo aan arkayo cabdiraxmaan laftigiisa oo hadda ka hor imaanaya laftigeeda laakiin waa another story waa sheeko kale wey arrintu haddii halkaa soo martay sayid cabdullaahi deni ayaa finally yimi cabdiweli xilligiisii 5 sano waxaa lagu dhamaystay iyadoo waxba laga dhaqaajin سعيد مركي ورزي بوحو بلابي إنه برنامج حاجة هذا إنه هذا الريح أو تيبك بو أود ويالي أو دورشين هرعة بالغبطي ما قرني سيد حدك ما لقبطي طب هذا أنت كلا هذا اللقب مقابلنا أو الريحية كنت الحالة هذه صومرتي سياسيا وضل هذه يجر ستيبل دجن وعن مارتي روحان لاين وأما غيب معناها صوماليا كم إذا وعن روحان لاين مر فرسكو تحتاج رواية مادن لكن وهذا التنازل بدن وحياة بدن أدي سوى التنازل مركا سوفر هذا هالكاس أحمر يعني إلى هذا waxaan u maleeyaa markii la xisaabiyo markii laga soo tago Cadam Muuse Faroole iyo Gaas 10 sano soo cunay Sayid Cabdullaahi Deni hadda xilligiisii uu ku sii shaqeeyay 4 sano ku darsaday hadda aduu sanadkiisii u dambeeyay baa hadda dhimanaa bil laba ka ku qabsoomi waay ma kula tahay bila kooban inay ku qabsoomi karaan well sideedaba shaqada tan la qabanayo waa shaqo haddii si daacadnimo ah loo qabto oo farsamo yaqaannimo ah si fudud loo qaban karo muddo kooban la qaban karo waa lagu qaban karay horta 5 sano Sayid Cabdullaahi Deni uu joogo xalban waa dhameystiri karay laakiin maca alasif nasiib darro in hawlo kale kaga mashquulay oo doorashadii federaalka iyo halkaas kaga mashquulay nidaamkii noocaas ahna kulli wuxuu noqday in hambrega loo jiido halkaas waxaa ka dhacay waqti badan baa ina ka lumay dib u dhac baa dhacay dib u dhacaas waa laga kaban karaa maanta weli waqtiga la haystaa waa uu fiican yahay doorashooyinka la qabanayo kuwii ilaa hadda aqalka sare iyo tii madaxweynenimada ma aha waa doorashooyinka golayaasha deegaanka golayaasha deegaanka waxyaabahay u baahan tahay dhowr waxyaabood bay u baahnayd kow waxay u baahnayd degmooyinka in demarcation lagu sameeyo xuduuda loo yeelo waa la sameeyey labo waxaa loo baahnaa shacabka in la register gareeyo oo shacabka database lagu xareeyo population census ku halkaas ka soo baxaya ama waxa loo yaqaano tirakoobka dadka
dadka codayn kara inta qaangaarka inta loo ogol yahay inay codeeyaan iyagaa marka ismaar dadkanuna waa xiiseynaya weliba oo ma adkaan doonto in muddo kooban ba dadku isku register garaynay marka taasi weli waa dhiman tahay arrinta xigtaana waxay tahay nidaamkii garsoorka oo hufan oo hadhowdii ama dadka kala qaban lahaa ama waxa kan ku dhawaaqi lahaa ama ma garanaysa haddii arrimo heshiisyada bulsho ee dastuuriga ah ee la isku qabto oo kale ama khalaad noocaasi ay dhacaan loo dacwoon lahaa isla markaas dee haddeer kalsooniba u ah cidda doonaysa inay ka qayb gasho hadday shacab tahay iyo hadday ururo siyaasadeedba tahay kalsooniba waa niyad sami u ah in iyadana la keeno weliba la hufo haddii shalaq walaq laga dhigo maanta awalba iyadoo waxa kan dadku skeptical ka yahay shaki ay ka qabaan waxaa suuragala in aanay wax badan ayaan dhaqaajin marka inahaas in la sameeyo iyagana waa la samayn karaa si fudud hadda haddii madaxweynaha inta bishatan ka dhiman dabaadigeeda igu maqaalaa inuu yiri waa ku dhawaaqaya oo waa soo propose garaynaya oo baarlamaanka taa inuu approve gareeyo oo ansixiyo haddii uu soo jeediyo isagu oo miiska soo saara magacaabistii baarlamankuna oo ay ka jeegarayaan oo ka eegaan ururada siyaasaddu ay ku qancaan shacabku ay ku qancaan baarlamanku dabeedna uu ansixiyo waxa haraya waxay tahay dadku inay register garayaan oo keliya haddii mar dadkuna databaseskii iyo wixii o dhan waa la hayaa hawlihii waa maaragtay waxay ku xiran tahay marka inta meelood pointska xoogaa halkaas inuusan bottleneck ka dhicin oo ciriri ayaan isku noqon dadku oo maaragtay tirada dadka ee isregister garanaysa iyo maaragtay meelaha access pointska oo dadku iska register garanayaan inayan kala badnaan oo dee ay kala yaraan oo meelahaas ayaan ka yaraan dadka socodka dadka way fiican tahay oo taa laga taxadaro intaa haddii lagu guuleysto horaa loo soconayo anu imaado middan isdiiwaangelinta waxaa la sheegaa in 3 deegaan oo kamid ah degmooyinka Puntland ama deegaanada Puntland ee ka dhacday doorashada qofkii codka ah ogolaha deegaanka waa saas tiro rasmi ah lama hayo weli sida aan ku hayno xogta oo diiwaangelin sax ah ma jirto sidee loogu qanci karaa codka halkaas ka soo baxo maadaama tiro sax aan la hayn horta deegaanadaas waa la register gareeyay dadka si waxaa weliba loo register gareeyay isugu jirta oo hybrid ah isku qas oo manual waraaqa wax ku qoran iyo digital computero wax la wada geliyay markan wuxuu noqonayaa horta wada digital tan kale degmooyinkan ma fadhiyaan oo sida hadda tijaabay ahaayeen waxbaa laga bartay registrationka waxyaabaha laga bartay oo magarata wixii faa'iido ahaa oo wanaagsanaana hadda laga faa'iideysanaya wixii khaladaad ahaa ama caqabad ahaana hadda la saxaya marka dadka waxay noqonaysaa waxaa lagu ururinayaa database central ah oo dhexe oo qof walba iyo degmadu ka soo jeedo iyo ma garanaysaa inuu qaangaar yahay inuu caafimaad qabo waxaasoo dhan macluumaad badan buu leeyahay features badan buu leeyahay barnaamijkan dadka lagu register garaynayo dabadeedna hadhow waa la yaqaanaa degmo walba dadka degan ama tuulo walba degan isa soo register gareeyay dadka codayn doona waa la yaqaanaa waa loo daabacayaa marka kaararkoodii codaynta loo daabacaya waxaa loo daabacay sababta wixii waa register garaysan yihiin marka waa la isku halayn karaa sababtoo dadkii database bay ku jiraan midda kale waxay noqon doontaa waxa loo yaqaano biometric oo for example qofka in isha ama ma garanaysayay suulka ama laga geliyo oo qofka unique identification ah oo qofka lagu identify garaynayo ama lagu aqoonsanayo aqoonsi khaas oo ah qofka isha oo kale marka iriska la maartay la iskaan gareeyo ama suulka oo kale ama shantaba haddii la doono marka waxay u noqonaysaa qof walba wuxuu leeyahay unique features kuwaasaa marka loo xaraynayaa ma khaldamayso marka waxay noqon doontaa permanent marka joogto qofku wuxuu ka bixi karaa oo keliya markuu dhintay hadduu dhinto markaa waa laga saaraya hadduu dhashana oo ma garanaysaa ama waa la soo gelinayaa laakiin qaangaarnimadiisa markuu soo gaaro agekaas ayuunbuu eligible u noqonayaa ama wuxuu u noqonayaa in loo ogol yahay inuu coday isla taa diiwaangelinta aan daba taaganahay qofka Puntland waxaa degta Soomaali Soomaaliya waa hal luqad ama hal lahjad ku wada hadlaan yani lahjad ahaan carabaanaha kala duwanaada laakiin hal luqad ku wada hadlaan midabkiina waa isleeyahay xuduud waxay leedahay dhankan galmudug markaad fiiriso deegaano badan oo galmudug ay saaran yihiin baa jira waa saas inta la Soomaaliland deegaano ay saaran yihiin baa jira waa saas degmooyinka qaar
intii dad laga soo qaado deegaanada kale haddii xisbiyada qaar ay keensadaan oo ay diiwaan gashadaan sidee lagu ogaan karaa qofka puntlanderka saxda ah ee u dhashay deegaanka ee ah in uu asaga codeeya oo looga saari karaa kuwa deegaanada ku dhow ee ayaga isdiiwaangelinta ku imaan kara waa un wax caqabad dhici kara obstacle wax un imaan kara oo ama baag u yeelan karo daldalool u yeelan karo barnaamijku horta puntland gudaheeda degmo looga rari maayo sababtoo ah dee degmooyinka o dhan baa si parallel looga qabanaya actually hadda aan idhaahno 4 degmaa lasoo propose gareeyey 3 awal baa hore looga qabtay 3 iyo dadkoodii waa register garaysan yahay kuwan kale si parallel baa loo register garaynaya ma garanayo maslaxadda shacab lagu tiranayo deegaanada somalilandkaas inay jiraan ama galmudug inay jiraan inay xiiseeyaan iyagu inay yimaadaan oo dabeedna intay isu register gareeyaan ay ka codeeyaan puntland haddiiseba ay dhici kadho hadhow bay waxay ku noqonaysaa iyaga laftooda caqabad oo registrationkan uu socon doonaa galmudug baa la iska register garayn doonaa somaliland baa laftigeeda laga register garaysan yahay hadhowdii databasekan wuxuu noqonayaa wax la synchronize gareeyo oo la mideeyo oo laisla socodsiiyo qofkii marka meel buu ka soo baxaya hal meel uu ku jiraya hadhow meelaha kale aan loo ogolaan doonin inuu ka register garayo marka dadka wacyigelin iyo tababarid iyo usheegid iyo wax kanu saamaynta u yeelan doono iyo in qof walba deegaanka uu kasoo jeedo inuu isku register garayo iyo baa loo baahan doonaa laakiin kolley waa arrimo farsamo waa arrimo tbag iyo ay runtii si fiican ay u garanayaan iyaga ay tahay inay aada uga jawaabaan ka taxadaraan anigu urur siyaasadeed ahaan sida ama ururada siyaasadda ama siyaasi ahaan sida ay igula quman tahay ama ay sax u noqon karto haddii madal la isugu yimaado farsamo arrimaha lagaga hadlayo iyo caqabadaha ay la imaan karto aan ka jeedin lahaa weeye waxa hadda suggestionka aan bixinayo laakiin hadday soo baxaan waa hubaa in farsamo loo heli doono oo ma garanaysa ay arrintaa iyada qaab looga gudbi karo ay la heli kari doono xisbiyada kala duwan ama urur siyaasadeed kala duwan ee puntland ka loolamaya cadadka limitka laga rabo ilaa meeqa xisbi baa laga rabaa si hadda meeqa ka jira hadda horta ururada siyaasadda active-ka ahi xisbiya maanan gaarin xisbiyada waxaa noqon doonaa marka doorashooyinkan aan ka gudubno 3 xisbi baa soo bixi doona hadda waa ururo siyaasadeed ee hadda puntland ka jira active-ka ah ee register garaysan waa 9 11 baan u malaynayaa marka hore 12 baan ku bilownay waxba isa soo maartay 11 and then ilaa 9 baa hadda adigu qaar baa isku birbiray 9 bay maraysaa 9kaasi hadhow waxaa laga rabaa 3 urur inay soo saaraan waana 3da ma garanaysaa urur siyaasadeed ee ugu codadka bata ayaa waxay noqonayaan 3 xisbi siyaasadeed u dalacay oo puntland ay leedahay 3dan deegaan ee doorashada laga qabtay 9kaas urur siyaasadeed miyaa ku loolamay mise way wada galeen 9 way u furaayeen wixii galay iyo waxaan gelinba sida loo badan yahay laakiin waa la galay waa galeen wixii wax ka helay iyo waxaan wax ka helinba ama wax yar ka helay iyo wax badan sidii loo kala helay laakiin waa la wada galay puntland waxaan ognahay aba waa loo wada furnaa aan idhaahdo puntland waxaan ognahay xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka ee uu hogaamiye xasan sheekh maxamuud inuu aada usii wanaagsanay marka loo eego maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira waxay gelaysaa doorasho oo xilli doorasho ay soo wajahaysaa dowladda soomaaliya ama xukuumadda dhexe inta badan waxaa lagu garan ogyahay in xilliyada maamul goboleedyada doorashada ay ka dhacayaan shaksiyaad ayaga ee wadaan oo villa soomaaliya ka imaaday inay ku booshgareeyaan inuu maamulkaasi ka noqdo hoggaan hadday rabto yaysan u suurtagelin balse ay loo lacda ku galo hadday dhacda hadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud dhankiisa siyaasiyiin ka socda ee reer puntland ah in lagu soo barashar gareeyo in ay soo baxaan oo ay ku guulaystaan maxaa idin kaga qorshaysan siyaasiyiinta kale ee reer puntland well horta hadalhaynta ah way soo jirtay sida aad sheegtay arrin jirta bay ahayd awal oo ururada aan idhaahdo dowladda federaalku dhowrkii isxigay oo xilli ama termiskii madaxdii fadhiday way isku dayeen inay dad support gareeyaan tii farmaajaba ha ugu darnaato xilli very critical ah bay ahayd runtii oo aadna way u muuqatay arrinta iyada barnaamij guud oo aan isleeyahay ama aan wada ognahay in maamul goboleedada ama dowladaha xubnaha ka federaalka madaxdooda la doonaya madaxnimada in lagu inqilaabo baa xilliga dowladda siyaasad u ahaa way doonaysay in kulli dad ay iyagu wataan puppets inay meesha keenaan xasan sheekh kama muuqato sabab uu u danayn karo sababtoo alla siyaasad ma ahayn farmaajo kuma weyna ugu yaraan waa laga yaabaa saaxiibo inuu support gareeyo hadda dowladdiisa ku jira ama saaxiibo gaar oo kale uu leeyahay in dowladdiisu ay support garayso haddii ay damac siyaasadeed ay ka yeeshaan puntland ha yeeshee dadka reer puntland waxay aada xasaasiyad uga qabaan
cid baa la wataa oo qolo kalaa wadata aad bay xasaasiyad uga qabaan hadday tahay shacabka hadday tahay dowladda laftigeeda markaa ka dhisan hadday tahay siyaasiyiinta laftigooda waa hubaa hore looma mahadin haddana lama mahadin doono waana hubaa haddii sidaan ugala taliyay madaxweyne farmaajo xilligii doorashada anagu aanu gelayna aan lahaa neutral ka noqo arrintaa dhexdhexaad ka noqo haddii kale waxaa kuu soo baxaya kuwaad dooratay kuwa aan ahayn xiriirkiina waa xumaanaya forever abad ilaa intaad xukunka adigu ka dhamaysanayso si cabdullaahi deni iyo madaxweyne farmaajona xiriirkooda waa xumaa ilaa xilligii uu farmaajo meesha ka baxay bal waxaaba laga yaaba inuu qayb ka ahaa kasaaridii farmaajo meesha laga saaray xasan sheekh waxaan rajeynaya taas inay cashar u noqoto inuu neutral ka noqdo wax badan in laga bartay arrimaha noocaas oo kaleenta ah ma aha oo keliya puntland laakiin xukuumadaha federaalka ka tirsan oo dhan xilligooda doorashada dadkooda in loo daayo aan la faragashan sina dibadda aan laga faragashan dhinaca federaalka aan laga faragashan dowladaha kale xubnaha ka federaalka ayaan mid kale arrimaheeda daakhiliga oo shu'uunteeda wixii xiriir oo kala dhexeeya mooyaane inayan faragashan daawada sidii ku jirto waa sidaas haddaan doonan inaanu nidaamkayga dowladeed inaanu dhisano oo aanu soo kabanno dalka waxa ay jirto markii la fiiriyo maamul goboleedyada waxa ay qayb ka yihiin dowladda dhexe dowladda dhexe waxa ay leedahay wasaarado kala duwan oo u qaabilsan shaqooyinka xukuumadda Soomaaliya shaqada arrimaha gudaha waxaa iska leh wasaaradda arrimaha gudaha inta badan arrimaha ka dhacaya maamul goboleedyada ama doorashooyinkii waxaas markii la fiiriyo shuruucda guud ee dowladnimo ama dalalka deriska ah aan fiirino wax kasta oo gudaha ka dhacaya waxaa iska leh wasaaradda arrimaha gudaha saameynteeda ay ku yeelan kartaa doorashada Puntland wasaaradda arrimaha gudaha wal horta dastuurku waa kala qeexayaa doorarka wuxuu kala qeexayaa doorarka dowladda federaalku doorka ay leedahay iyo dowladda dowladaha xubinta ka ah federaalka doorka ay dowlad walba ay leedahay arrintaa iyada ahi way qeexan tahay dastuurkan way ku qeexan tahay sideedaba dowladda federaalku door kooban bay lahayd amaba ay leedahay marka nidaamkan federaalka noo dhisan marka la eego waxaase jirta arrimaha gudaha ee dowladda xubinta ka ah federaalka iyo arrimaha gudaha ee federaalka waxyaabaha ay sida lakab ahaan ay isu saaran yihiin waxa weeye hawsha waa u kala gacan bannaan yihiin oo waa kala leeyihiin arrimaha electionska ama doorashooyinka maxalliga ama hoose heer deegaan heer ma garanaysayay dowladda xubinta ka ah federaalka waxaa iska leh wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda xubinta ka ah federaalka xiriirinta wasaaradaha arrimaha gudaha doorarkooda ee dowladda federaalka ayay leedahay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka xaqiiqatan waxaaba doodi ka jirtaa mararka qaarkood oo dadka ehlu caqliga ama eliitku ay ka mararka qaarkood calaamad su-aal saaraan wasaaradda intee leega ee dowladda federaalku inay lahaato ay tahay xaaladda noocan oo kaleenta ah marka dalku sidatan uu dhisan yahay dalku uu nidaam federaal uu leeyahay maxayse tahay roleska ama doorarka dowladda ay mandated u tahay ama iyadu u igman tahay dowladda federaalku de wixii marka aynu u igmadeen oo dowladda federaalka ay leeyihiin way fiican tahay in la kala gurgurto oo wixii la kala qaato la yiraahdo doorkaasna waxaa iskale dowladda federaalka iyadaa loo daynaya intaana waxaa iskale dowladaha xubnaha ka ah federaalka shaqooyinkan inay qabtaan marka halkaas hal maroo dib u noqosho ah baa u baahan waxay taasi keeni doontaa marka dhaqaalo badan noo beeqaamismo hawlo badan oo hadda waxyaaba isdul saaran oo lakabyo ah oo wasaarada ah oo overlap isku ah in markaa meesha laga saaro la kala fududeeyo kolley waxbaa iman doona marka doodaas mar baa miiska lasoo saari doona haddii alla arrimaheeda intaana ka bixin weli arrimaha dowladda federaalka iyo Puntland Puntland waxaa lagu eedeeyaa mar kasta in dowlad kasta oo imaata ama madaxweyne kasta oo imaada ay cadaadis ku saaraan in muqdisho laga maamulo Garowe Saciid Cabdullaahi Deni oo ka mid ahaa madaxdii loolanka adag u galay sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiga looga tuuri lahaa xasanna la sheegayay inuu ahaa saaxiibka dhow ee soo saaray xilliga xaaladda ay adkeed ee doorashada wareegii saddexaad hardanka adag uu ka jiray durba waxaa soo ifbaxay in khilaafiyo ay jiraan u dhexeeya la isku fahmi waayo haddii aan lahayd xulashadii wasiirada haddii aan lahayd xulashadii ra-iisul wasaaraha haddii aan lahayd talooyinkii xukuumadda federaalka ee ku yeelan lahayd Puntland ee uu hogaamiyey Saciid Cabdullaahi Deni iyo dowladda dhexe haddaba Puntland maxaa kalifa mar kasta in dowlad kasta oo imaatay ay mucaarad ku noqoto haddii danaheeda ay ka dhex wayso
sababta maxay horta dee puntland danay u taagan tahay sida si lamida dowlad kasta oo xubin ka ah federaalka sababtoo shacabka markaas mandaqadaas iyada dhistay dowladda ama doortay ayay maslaxadeeda ka metelaysaa u metelaysaa dowladda federaalka kala xiriiraysaa dowladda federaalku hadday noqoto yaa ku wata horta loose cannon hadday iska noqoto wax u taliya iyo wax xukuma iyo waxay ku fadhido iyo waxay metashoba markaas aanay jirin oo dee la iska arko hal qolo dhexe ay iska wadato oo maamuladaas ay maslaxaddii ka waayaan dee puntland kama duwana maamulada kale waxay odhanaysaa no sidaasu sax ma ah sidaana saxa qaabkan waxa loo dhigo puntlandna iskama mucaarado oo mucaarad uma samaysna puntland siday hormoodka ugu ahayd dowladnimo soomaaliya in la helo iyadoo dabkii u horreeyay ay u shiday bay haddana waxay hormood ugu tahay in tallaabooyin hore loo sii qaado dowladnimada lagu saxayo dulmiga lagu ilaalinayo sideedaba dalkan waxaa halkaa dhigay dowlad dhexe oo villa soomaaliya ka dhisan gaar ahaan dowladdii militariga ahayd 21 sano dalka iyadu tyranniga ahayd ee maamuleysay kelitaliska ahayd maanta waxaa mar walba wadnaha farta lagaga hayaa dowlad noocaas oo kale intay soo baxdo shacabka maantana uusan qaadan karin shacabku ilkuhu ku hubaysan yahay wuxuu u qeybsan yahay ma garanaysayay dowlad goboleedu u qeybsan yahay waddanka waagaas waxaa lagu abaabulay dagaallo sokeeyo oo qabiil ku salaysan wixii weli sensitivity iyo xasaasiyaddii noocaas ah weli waa jiraa waxyaabahaasoo dhan weeye siyaasadda puntland in meesha laga saaro oo shacabka soomaaliyeed aan dib dambe uusan kusoo noqon marka haddaad aragto puntland oo red flag taagaysa calan gaduudan taagaysa waxa weeye meelahaas ay xasaasiga ka tahay oo soomaali iyada keliya mooyaane soomaali oo aan dan u ahayn bay horta red flagga ka taagaysaa red flaggaasuna haddaan la taagin haddee dalkan jiha wuxuu aadayaa aan ahayn jihada heshiiska bulshada noo qoran ama dastuurka jiha aan ahayn buu aadaya taas marka si ayaan u dhicin puntland mar walba waxay ka shaqaysaa dumin ma aha laakiin toosin way hagaajin ma jiro siyaasadda puntland iyo dowladooda iyo shacabkooda iyo ma garanaysa isimadooda madaxdooda dhaqanka iyo madaxdooda siyaasaddaba meel lagu yiri dowlad federaal annagu waa inaanu caqabad ku noqonaa iyo bal cagsigeeda see loola shaqeeyaa see wax loola hagaajiyaa see wax loola saxaa baa laga wada hadlaa puntland marka saxiday u taagan tahay mooyaane khaldid uma taagna haddii khalad uu yimaadana calankaa gaduudan baan ku hortaagin waa intaas way siyaasadda puntland aan usoo laabto 24 sano puntland ay jirto marka laga reebo xilli kumeel gaar u ahaa madaxweyne ka mid ah beelaha deegaanadaasi inta badan shanta madaxweyne ee sida regulariga ahaa xilka iskaga kala bedelayay waxay ka soo jeedaan hal beel hal laf oo hoose marka laga soo tago dadka guud ee deegaanka degan marka laga soo tago qabaa'ilada ay u kala baxaan marka laga soo tago laf hoose ayay isleeyihiin madaxweynayaasha iska kala bedelay cabdullaahi yuusuf caddan muuse faroole cabdiweli caligaas iyo saciid cabdullaahi deni haddii hadda ay dhacdo doorasho qof iyo cod ayna dhici weyso macquul ma tahay isla lafahaasi lafta hadda loo daninaya in ay doorashadani soo geli karto inay iyada soo gasho oo ay noqoto puntland meel hal laf u xiran tuhunka noocaasa iyo ilaahay kuma sama diide oo loo tuhmayo horta qof walba reer puntland xaq buu leeyahay inuu kursiga qabto dastuuriyan iyo si kalaba haddii ayse jidho tuhunka ah qolo gaara buu ku xadaysan yahay oo iyaga unbaa soo baxaya cid kaloo soo baxaysaa ma jidho meesha lagaga bixi karaa waxa doorashada qof iyo cod meesha keliya oo lagaga bixi karaa waa sidaa haddii la waayo mindhaa sooma noqon karto in routiinkaasi uu iska sii socdo oo bahashu ay sidaas un ahaato oo aan u danaynayn puntland xaqiiqatan aan u danaynayn sababtoo ah maskaxda iyo caqliga sixidda dowladnimada iyo hoggaanka dowladnimada wuxuu ku jiraa wiilasha iyo gabdhaha reer puntland tuuladay doonaan ha ka soo jeedaan ardaagay doodaanna ha ahaadaan waa loo simaya macalaasif haddii ay iska noqotay waxaa laga yaabaa inay coincidence inay iska noqotay waxa un sida isaga dhacaye ku talagal aanay ahayn baa loo dhigi karaa haddaanuba se u dhigno oo la yiraahdo war groupkan ardaygan hoose oo loo tirinayo la yiraahdo iyagaa noqda baarlamaanka waa 66 baarlamaanka puntland 12 xubnood bay ku leeyihiin of course 12 xubnood marka laga soo qaado 66 waxaa soo haraya 54 ku dee waa inta kaloo reer puntland marka ma 54kaas ayuu ku qancay inay ardayga kan 12 xubnood ku leh inay un ka xushaan
xagga kale markaad eegto logically sibaa wax isu diidayaan marka loo imaado su-aasha ah in 5 mar isxigta ay hal heeb isku bedesho oo ayaga haddana heebtaasi laf kamid ay isku bedelaan oo hebel baa baxay hebel baa soo galay hebel baa baxay hebel baa soo galay hebelkii hore hebel la heebaha soo laabtay haddana soo laabtay baashii jaranjarada ee tahay caqliyan marka la isweydiiyo dadka hoos ay u wada hadlaan ma dhici kartaa inay jiraan fiilooyin hoos ka xiriirsan oo qasbaya heebtan aan ka degtay heebtan aan siina ah 54taas kalena in ay jiraan waxyaabo ku kalifaya in ay doortaan horta kolley haybahan waa reer Puntland ragga la doortayna waa siyaasiyiin reer Puntland mana u malaynaya hadda CV-gooda inay ku qoran tahay waa inaad arday hebel ahaataa ama ay ku soo qoreen iyaga laftigooda laakiin arrinta hadalhayntooda inay badan tahay baan kuu sheegayaan logically in loo arki karo macnaha sida maangalka in loo arki karo xataa dhinaca lala aadi karo loo fasiran karo waxaan is leeyahay anigu haddii ay xataa negative tahay mararka meelaha qaar negative wayba ahaydoo dee dadka imanayay munaasibba kuma aan ahayn inay Puntland maamulaan waxaan anigu is leeyahay sida lagaga bixi karaa waxay tahay shacabka reer Puntland inay doortaan qofka ay doonaan oo dadka ay doonaan iyagu ay dooran karaan waxaa markaa iman doonta xaqiiqatan in la doorto dad aanba kaba soo jeedin ardaagaas laguna qanco oo weliba dadka ardaaga ka soo jeeda laftigoodu ay doortaan dadan ardaagoodaba ka soo jeedin sababtoo dadku ma kala xigsadaan ma kala jecla waxaas hadda degmooyinka 3 degmo tusaalaha loo soo qaatay laba isqaba baa laba xisbi ka soo kala baxay oo labadii soo galay waxa laba walaalo ah baa waxay ka soo kala galeen laba xisbi oo kala duwan oo degmadii soo wada galay qabiil dad hayb wadaaga laakiin aan xisbi wadaagin siyaasad wadaagin baa tiro ku soo galay waxa laga yaabaa 6 bay ku soo galeen 6du inay 3 xisbi ama 3 urur siyaasadeed ama 4 urur siyaasadeed inay ka kala socdeen marka waxna lagama qabin markaas hayb looma saarin in labadan qof ay isqabaan looma saarin laba xisbi urur siyaasadeed bay ka soo wadeen marka waa aaminsanahay tan in ay waxa xallin kari doona waxa kan tuhunka horta ilaa hadda waxba nagama biin bela oo hadda waxa nagaga bacsamay taas oo la yiraahdo waxaas aad u kharibmay kharibaada guud ee iska siyaasadeed madaxdu kutubashada sharciga iyo xagga musuqmaasuqa iyo hor u kaxaynta guud iyo tay xumo mooyaane aan loo tirinayn weliba ardayada aan loo tirinayn iska jirtay tayada madaxda markaa loo tirinay laakiin waxaan aaminsanahay taas iyo midda tan haddeera iyo waxyaabaha tay xumooyinka waxaas oo dhan inay xallin doonto dadku inay doortaan cidda ay ku qanacsan yihiin waaya tan maxkamadda sare iyadoo ah doorasho marka ay dhacdo inta badan waxaa dhaca murano haddii aan lahayd tan xildhibaanada haddii aan lahayd golaha deegaanka tan madaxweynimada markii loo doorasho qof iyo cod waxaa dhihi karaa deegaan hebel ama degme hebel codkooda lagu shubtay codaa la iga gedistay waxyaaba badan imaan kara marjac loo laabanayo ugu dambeeya go-aanka qaadano in maxkamad sare dalka ka jirto ama deegaanka ay ka jirto maxkamadda sare ee Puntland ay yeelanayso maxkamad ceenkee ayaa laga rabaa inay noqoto horta laba maxkamadood weeye hadda waxaa laga wada hadlayo wada hadalka badan ku jiro karkarsamaya waa maxkamadda dastuuriga iyo maxkamadda sare waa lahaan jir mar walba waan lahayn tayadeeda hal la duro oo dadku aad iyo aad u maaragtay guud ahaan nidaamka cadaaladda Puntland oo dhan baa dadku aad uga caban jiray ilaa haddana ka cawda maxkamadda dastuuriga mar walba waa maqnayd waxaana loo arkaa dacwadaha ay geli karto iyadu waa doodaha dastuuriga waxay ku saabsan oo la isku qabto fasirada dastuurka meelaha dastuurka lagaga tuntay ama la jebiyey iyo waxyaabahaas waxyaabaha hadda ku shubashada ah inta badan ma aha doodo dastuuriya ma aha ama dacwo dastuuriya ma aha waa macnaa inay way noqon kartaa sababtoo muwaadinka codkiisa xisbi intuu doortay muwaadin laguma khasbi karo lama oran karo xisbiga kalaad doortay sababtoo xuquuqdiisa codayneed iyo cidduu u codayay inuu qaato waa dastuuri waa xaq dastuuriya marka muwaadin ahaan way noqon kartaa taa laakiin inta badan waa crime waa dembi caadiya oo dhacay in wax la hado xatooyi waxbay soo gelaysaa marka iyadana waa la isla arki doonaa especially hadda markay ka dhacdo within the context of elections doorashooyinka marka laga hadlayo xagga doorashooyinka hadday ka dhacdo waa laga yaabaa implicationska waxaa go-aan ka gaari kara xeerarka doorashooyinka loo dhigayaa marka maxkamadda loo dirayo ama nooca maxkamadda go-aan ka gaaraysana waa laga wada hadli doonaa laakiin maxkamadda dastuuriga ah sideedaba arrimaha dastuurka iyo muranaha dastuuriga tafasiraadda dastuuriga ku xadgudubka dastuuriga waxyaabahaasi go-aan ka gaaraysa waana muhim oo waxaa dhacda inta badan in si ula kac ah deliberate dastuurka in loogu tunto loo jebiyo ummadda reer Puntland wax badan ay ugu kacdo marka wayna dhici kartaa hadday dhinaca weliba doorashooyinka arrintaas ay soo gasho
waa very serious consequenceska iyo waxyaabaha ma garanaysayay maxaa la yidhahdayay natiijada ay keeni karto oo ka dhalan kartaa cawaaqibka ka dhalan karaa wuu xumaan karaa wuxuu noqon karaa mid aad iyo aad qiimo badan ugu kaca reer puntland si marka taas ayaan u dhicin waa inaanu leenahay maxkamadda dastuuriga ah iyo maxkamadda sare oo marjica u dambeeya oo marka appealiska meelaha u dambeeya looga qaadan karo go-aanka u dambeeyana qaadan kara ah iyadana in la dhiso laakiin bishuruud waa inay hufayeen especially hadda puntlandta cusub ee hayaanka ah ee dhul cusub ama geedi cusub hab siyaasadeed cusub u guuraysaa waa in ay yeelataa nidaam shacabka uu ku qanco oo cadaad maxkamad xubnaheedu iyo habshaqeedkeedu uu dadku ku qanco ururada siyaasaddu ay ku qancaan baarlamanka oo isagu dowladda madaxweynuhu markuu soo magacaabo ka jeegaraynaya uu ku qanco madaxweynaha laftigiisu waxa uu ku qancay ee aan ahayn dan shaksi isagu uu leeyahay uu ugu danaynayo shacabka iyo barnaamijkan madaxweynuhu barnaamijkan meelaha uu kaga hiilin karo waxaa ka mida in uu maxkamado mid dastuuriya iyo mid sare oo cantara baqasha shalakh walakha inuu soo magacaabo oo dana gaara laga leeyahay dadkuna ay ka shakiyaan dadka iyaguna waa very sensitive marka arrimaha laga hadlayo inuu aad u taxadaro oo ugu hiiliya shacabka barnaamijkaasi isagu uu ma garanaysaa u xaytay oo dhexda u dhuuqsaday soo bilaabay inuu libinteeda qaato barnaamijka inuusan lugta ka toogan inuu hufo doorka dhaweyd waxaa lagu qabsaday xubno ka mid a ayaa lagu diiday waan loo arkayn runtii inay eligible u yihiin micnaha dadka hortiisa inayan ahayn dadkii ku habboonaa meesha tan oo xagga ammaanada iyo xagga shaksiyadda iyo ilaahay kuma sama diiday jaanibyo badan marka laga eego dad xubno aan ku habboonayn taariikh fiicanna aan ku lahayn taariikhda legal systemka puntland ayaa madaxweynuhu la leeyahay waa uu ku soo daray waa sababta loo diidayna waa sababta waa sida la igu leeyahay iyo sida xanta guud ee shacabka dhexdiisa taala marka maxkamadahaasi waa muhim waxayna vital u yihiin lafdhabarna u yihiin dhab ahaantiina muhiim dhab ah u yihiin hawsha tan iyadaa u socota iyo guud ahaan puntland oo horay usii dhaqaaqda dowladnimadeeduna ay sii hana qaado oo ay bolsom garayso saciid cabdullaahi deni aan usoo laabto iyo maamulkiisa puntland intii hadda 4 sano uu hogaaminayay hal sano wuxuu ku dhumay kambeenkii iyo loolankii ugu jiray xukuumadda federaalka oo loo hataa mar lagu eedeeyey la yiri haddii xagga aad u ruqaansanayso xilka iska dhig dadka reer puntland doorasho kale iyo haloo qaban qaabiyo xilka gaarsiintana crash ha lagu simo laakiin uu go-aan asaga uu qaatay uu ku adkaystay oo hataa sometimes ilaahay guddoomiyihii baarlamaanka iyo raggii uu ka shakisanaa mooshin inay ka keenaan horu muqdisho uu sii ka xeestay saxiix markuu ka soo laabtay kadib waxaa dhacday in BSF isbedel uu ku sameeyay isku dhacay dagaal uu ka dhacay boosaaso la isku laayay muwaadiniin ama askar ka tirsan maamulkii puntland ay ku dhamaadeen meesha shacab ay ku hantay beereen qax uu ka dhacay haddii ay dhacdo hadda in deegaano ka mid ah la iskaga adkaado doorashadan qof iyo codka welina sida xanta aan ku hayno ciidamada qaar ee puntland ay family ama hayb hoose ay gacanta ugu jiraan oo ay dowladaba sometimes go-aamadeeda ku gacan seeraan ka hor imaan karaan ma laga yaaba dagaal sokeeya inuu puntland kasoo ifbaxo horta ciidan puntland ay leedahay oo haybo khaasa gacanta ugu jira ama ardaya khaasa gacanta ugu jira ma ogi anigu BSF-ta intaada jawaabtaada BSF-ta isbedelkii lagu sameeyey ilma diyaano way diideen asad diyaano walaalkiis oo ahaa ninkii xilka asad diyaano uu ku wareejiyey asad oo abiis ku wareejiyey bahasha dhaxal camal aad u malaysay inay ahayd yaa hadda maalin dhaweyta markii xilka qaadista uu sameeyey dagaalkii ogaatay uu ka dhacay habka hierarkiyada hay-addaasi in qaab aanay maangal u ahayn waa muuqataa laakiin xagga haybta in lala aado ma garanayo anugu sababtoo waxaan ogahay xubnaha ka tirsan iyo dadka saraakiisheeda iyo askarteeda waa puntland oo dhan maraykan gacanta ku hayay dowladda puntland bay hoos imaan jireen waa run marka la eego madaxdeeda sare qoyska reer diano ayaa loo tiranayay laakiin waa just like reer diano anugu malaynaya ardaa kasii shisheeya inay ku daabnaanshahaas kolley hadda publicly inaan u oran karo waa hubaa inayan sax ahayn laakiin aanba ka soo qaadayo hadda waxaa leedahay waa ciidan puntland ay leedahay waxaan usoo noqonayaa qalalaase ma gelin karaan haddii meelo looga adkaado
urur ama ma garanaysay ururada siyaasadda ururada gelaya ama xisbiyo deegaanada qaar hadii looga adkaado saadaasheeda maya sababtu waxay tahay dee haddeeraan waxaan aragnay intii doorashadaas ay socotay khaladaad badan bay lahayd ma wada hagaagsaneyn waa la isugu dulqaadanayay waxaa loo dulqaadanayay waxyaabaha caqabadaha ay yimi safafka oo dhaadheeraa dadka ka qaybgelaya oo xaalado kala duwan oo caafimaad iyo duruufo kala duwan lahaa dulqaad badan iyo dhabar adeeg bay u muujiyaan natiijadii soo baxday dhinaca dawladda in wax ka kharibeen mooyaane shacabku diyaar buu ahaa markii dambe oo wixii soo baxayna si fullaba dadku u marxabeeyeen una hambalyeeyeen una soo dhaweeyeen oo wada qaateen si lamida shacabka reer Puntland waa very peaceful waa dad dawlad ogol ah haddaan dawladuhu wax ka xumayn iyo siyaasiyiinta wax loo yaqaano haddaanay wax ka xumayn iyagu wax iska xumayn mayaan umana badna inay waxyaabaha u badan oo mararka hore iyaga xaggooda ka dhaca waa arrimaha qabaa'ilka markiina iyagaa gala oo isimay u leeyihiin iyo nabadoonno iyo cuqaal iyo waa ay dhamaystaan marka ismalihi deegaan lagu kala adkaaday haddaan dee doorashada dhan ba la fawdaynayn oo sida hadda weliba initial electionska hadda kuwa hadda hordhacay hadda kuwa hadda hordhacayaanan oranay doorashadan hadda usoo horeysa imanaysa dad waxaa jira mucaarada oo laga yaabo xataa mararka qaarkood inay khalkhal geliyaan oo isku dayaan inay si kale u khalkhal geliyaan gurubadaa haddaanay si ula kaca oo arrin ka dhana aanay u samayn oo iyaduna dangaara laga leeyahay waa hubaa shacabka reer Puntland inuusan wax dhibaato ah uusan ka keenin adigu waxaa ka mid tahay siyaasiyiinta Soomaaliya doorashadii ugu dambeeyay waxaa ahayd musharax walow tan aadan shaqaynin lana aanan ku dhihi karin musharaxa tahay laakiin hadday dhacdo inaad musharax noqoto deegaan aad isleedahay codkiisa oo ku guulaysatay ay dhacaan isdabamar ama qalad si kale u dhaco ama qalad intuu imaado qaladkaas oo ku muuqdo diyaar ma u tahay codkaas lagaga guulaystay inaad u dulqaado absolutely waxbaan diyaar u ahay waxaan diyaar u ahay inaan dacwoodo oo aan hadday arrimo dastuurka ku taxalluqa ay tahay maxkamadda dastuuriga aan u dacwoodo hadday maxkamadaha madaniga dembiyada caadiga crimes ay tahay aan maxkamadaha u dacwoodo iyo booliska haddii si ama si kale wax looga qaban waayo ama ay sida aan markaas ay wax u dhici waayaanna ma rajaynayo inay u dhacaan haddii nidaamka hadda judicial maxkamadda kale aan ka sheekeynayn nidaamka cadaaladda ama garsoorka haddii la sugo tbeg oo iyada laftigeeda doorashooyinkan handle garaynaysana waxaanu aad uga filanaa hufnaan aad u badan waana head runtii hufan macnaha inta hufnaani la eg tahay kalsooni badan lagu qabo haddaan hadda kadib wax ka khaldami doonin taana waa u joognaa dee ishaaba lagu haya ismalihi way dhacaysaa haddayse wax yimaadaan laa qadar allah dabcan optionka harayaay ma aha in qoriga la qaato xataa last option ma aha option oo dhan kuma jirayso optionka ku jiraay wuxuu yahay in shacabka la ogeysiiyo in doorashooyinka dambe lagu galo in lagu saburo in waxayba ku noqonaysaaba wild card hadhowdii aad isticmaali karo oran kartid doorka dhaweyd qoladan waa musuqmaasuqeen therefore hadda waa in wax laga qabtaa qaabka loo yaalmo urur siyaasadeedkaas doorka dhaweyd wax musuqmaasuqeen shacabku inaan codsin ama codka ay ku yarayaan in laga shaqeeyo baa dhacaysa marka waaba si kaloo cleverly baa loo adeegsan karaa rather than in wax lagu dilo wiilashayda iyo gabdhahayga lagu laayo shacabka lagu barakiciyo sumcadda deegaanka waddanka lagu baabi'iyo Saciid Cabdullaahi Deni inta badan waxaa la sheegay inuu yahay nin go-aan adag oo jecel wax walba talada ugu dambeysa in asaga ay ka go'do haddii uu ku adkaysto in doorasho qof iyo coda uu qabto tibagna ay awoodi weyso oo limitka xilliga doorashadiisa ay ku eg tahay lagu kaafargaran waayo in doorasho qof iyo coda deegaanka laga qabto oo ay dhacdo in mataqaana extension loo sameeyo oo loogu daro xilli xilka sii hayo siyaasiyiintiina mid ka go-an tahay mise ma isweydiiseen in aad diyaar u tihiin sanad ama 2 sano kale si xaaladda doorasho qof iyo coda loo gaarsiiyo in loogu daro horta Saciid anigu go-aan adayg kuma aqaane madax adayg baan ku aqaan go-aan adayg iyo madax adaygna waa kala duwan bal cagsigeeda waa go-aan jilicsanya laakiin waa dhega adegya talooyinkuusan qaadan waana marorsadaa talada markuu faraha ka gubtana waa tuuraa ama waa bedelaa taa laftigeedu waxay ka mid tahay qualitieska wanaagsan ee qofka haddii talada intuu faraha kaga gubto uu tuuro oo yirahdo okay waa ka noqday mid kale uu saaro laakiin marka hore marorsiga talada iyo madax adayga ayaan qofka siyaasiga aana ku fiicnayn
qualities wanaagsan oo siyaasiga aan ahayn siciid marka ups and downs kaas wuu leeyahay meeluu ku liito iyo meeluu ku fiican yahay tanaasulaadkaa dambe wuu leeyahay waa lagu yaqaanaa laakiin madaxadaygan hore iyo magarada talamarorsigan hore waa uu leeyahay siciid tbeg ma marorsan karo tbeg waa hay-ad loo siman yahay puntland oo dhan ay leedahay madax bannaan go-aanadeeda u madax bannaan laga filaya cadaalad hadday cadaalad samayn weydana iyadana wax badan ay ugu kacayso puntland oo dhanna wax badan ay ugu kacayso sababtoo dhabarkeeda waxaa saaran ammaanada shacabka reer puntland oo dhan ammaana baa la saaran ammaano aan dowladda siciid cabdullaahi la saarin baa tbeg saaran u fiirsaad waa khaas marka unique maanta trustiga lagu qabo guddoonka iyo xubnaha tbeg laguma qabo guddoonka puntland laguma qabo xubno badan oo ka mid ah ama qayb ka ah hogaaminta puntland therefore iyagu muhiim waxa ah inay taa ka faa'iidaystaan wuu magacaabi karaa madaxweynuhu laakiin waa ka madax banaanya waa ka madax banaanya marka taas waa muhiim ma yeelaya ma yeeli karaan oo ma dhici kartaa may horan ugama aanaan baran guula saalax waxyaaba isku casilay waxaa ka mid ahaa inuu ku diiday madaxweynaha qanacsanaan la-aan uu ku qanci waayey talooyinkii uu ku qanci waayey natiijooyinkii meesha ka soo baxay iyo weliba bresharo badan oo madaxweynaha uga yimi oo markaas uu islahaa awood sida waa sida hadalladu ay usoo baxayeen ama nuxnuxdu ay tahay saamaynta dowladnimada puntland breshar ugu saar si natiijo wanaagsan ama natiijadii la rabay ay ugu soo baxdo xisbigiisa ka taasoo ay ka diiday tbeg guula saalax iyo jaamac labaduba ay diidaan markii dambana keentay inay iscasilaan marka ma fileeno intaasu ay dhacdo hadday timaadana dee waxay leedahay meel looga dacwoodo maxkamaddii dastuuriga markaa la haystaa oo marka horeba lagu qancay oo la approve gareeyey maxkamaddii sare oo abiil looga qaadan karo baa iyaduna meesha taalla guddigii garsoorka baa yaala iyaguna oo wixii ay khaldaan iyaga laftii overrule garayn kara iyaguna marka nidaamkaas oo haddii la saxo waa sababta marka horeba loogu doodayo oo loo leeyahay nidaamka waa in la hufaa oo la hagaajiya ilaa haddeerna madaxweynaha waa indhaha lagu haya waxa uu soo saari doono haddii uu la yimaado wax aan sax ahayn nidaam jilicsan oo nidaamkii garsoorka ahaa calankii guduudnaa waa loo taagaya red flag waxaa la odhanaya ma jirto madaxweyne ku noqo arrinta mar kale baanday haddii ay ka soo bixi weydo waxa la doonayo oo saxa ahna nuu kala kaxay baa la odhanaya marka sideedii hore bahasha u da jawaabta aan raba waxay tahay haddii doorasho qof iyo cod ah xilligeeda ay ku imaan weyso puntland saciid cabdullaahi deni uu codsado iyo tibaaga wada shaqaynayaan in xilli loogu daro xukuumadda si uu u gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah siyaasiyiin ahaan ma ku qanacsantihiin ugu darta ama ogolaataan ku daritaankaas mise doorashadii sidii hab qabaa'ilka ahayd ee 4.5 ka dib loogu laabanayay yaad ogashiin in madaxweynaha xiga lagu soo doorto puntland dowladdu waxay ku tahay nidaamka hadda ku socotay horta sideedaba taasay kusoo ahayd maaha inuu nidaamka ugu saxan uu ahaa iyo nidaamka aan ugu jecelnahay inaanu haysano no waaba sababtaan uga guureen waa u imanaya horta in waxa extension la yihahdo ama kordhin xilli in la yihahdo waa out of option isagu meeshaba kuma jiro siciid waxaa laga filayaa waktigan inuu ka gaaro waxa uu qaban karo inuu qabto inta ugu fiican ilaa hadduu gaarsiin karo madaxweynaha in lagu doorto qof iyo cod ama xubnaha baarlamaanka lagu soo doorto oo dee laga gaaro falilahi alxamd haddii uu ku ekayo golayaasha deegaanka uu yihahdo okay halkaasay bahasha ku eg tahayna dee madaxda ka dambaysa baa sii ambaqaadi doonta 8 January doorasha looga fadhiya doorashada siciid cabdullaahi deni inuu qabtay inuusan qaban isagu option uma leh 8 January doorasho mar walba dhacaysa puntland dhaqan bay u leedahay waa ka dhacaysa hadduu isagu qaban waayana deedaha dawliga qabanay waa la qabanay doorashada alshan isaga tahay inuu agaasimo isaga absolutely waxa weeye waa geedka go'an 8 January doorasha laga rabaa siciid ilaahu ma qof iyo cod lagu galo ama sidii hore loo galo marka iyadoo horta wax extension leedahay ma jira extensionna waa biqayru dastuuri dastuurka marka dastuurka waa sababta loo leeyahay maxkamadda dastuurka waa inay meesha timaada waaya gabagabadii barnaamijka ayaynu taaganahay dardaaranka ugu dambeeya maxamed cabdullaahi shortaayo wuxuu yahay reer puntland siyaasiyiinta shacabka dhammaan aad baad u mahadsantahay xudayf dardaaranka reer puntland aan siinayo waxaa weeye reer puntland horta waxaa idin eegaysa soomaaliya oo idin waxaa idin eegayaa reer puntlandka gudihiina jooga iyo inta dibadda joogta idinkaa is eegaya maanta tallaabadaas aad qaadaysaan cusub iyo dowladnimadiina deganaanshihiina gobonnimada aad leedihiin waxa weeye tijaabay ku jirtaa
tijaabada ay ku jiraan waxaa weeye laydin arag inaad gob tihiin, laydin arag inaad dad wanaagsan oo nabadda jecel tihiin, dad dowladnimada jecel inaad tihiin. maanta uqumidda aynu u qunnay in shacabkaygu uu codeeyo oo madaxdiisa golayaasha deegaanka uu doorto iyo inaanu la soo baxno xisbiyadii siyaasadda ee Puntland ee saddexda xisbi ahaa waa geedka go-an, waana wax layna ku fiirinayo. waxaa muhiim ah taa in geed dheer iyo geed gaabanba loo koro si ammaana, hufnaan leh, deganaansho leh, aan amniga waxba loo dhimayn, in arrintaa iyadaa aanu geedigaa cusub aanu u guurno oo Puntlandta cusub, riyada Puntlandta cusub aanu u hirgelino. siyaasiyiinta reer Puntland kuwa taageersan iyo kuwa kasoo horjeeda waxaan leeyahay horta hal arina waa biyo kama dhibcaan. arrintaasi waxaa weeye dhowrista amniga in la ilaaliyo, in dastuurka lagu qaybsado waxa aanu doonayno iyo waxa aanu diidanahay intaba, sharciga in lagu wada hadlo, doodo in la isugu yimaado, laga wada hadlo, la isqanciyo. waxyaabihii aan arkayay oo dhacayay oo dhaqan xumada ah oo amniga wuxuu dhimeeyey oo maalintii dhaweyd hay-ad dawli ah qalab ay shacabka reer Puntland ay leeyihiin qof inuu dab ku qabto waa dembi wey, waa khaa'inul wadanimo wey, absolutely waa traitor qofka saasoo kala samaynaya, waa khaa'inul wadan wey. ma gubi kartid, mana ku ciyaari kartid xoolaha ummaddu ay leedahay, dadku uu leeyahay. marka siyaasiyiintu inay mar walba dhinaca wanaagsan inay eegaan, dadka kan waa la codayn doonaa meesha. dadkan hoggaan haddii aad inaad hoggaankeeda qabato iyo inaad wax u noqoto iyo haddaad rajo ka qabto ogolow shacabka iraadadiisa iyo waxa uu shacabku doonayo. ururada siyaasadda waxaan leeyahay muhiim waxa ah sida aad hibernationka ugu jidheen inaad ka soo baxdaan waa biyo kama dhibcaan. waa muhiim barnaamijkan inaad isgarab taagtaan, waa muhiim si ilbaxnimadii deegaanka lagu yaqiinay, deganaanshihii, caqligii siyaasadeed, gobonnimadii ay lahaayeen idinkoo ka duulaya amnigana la ilaalinayo in barnaamijkaasi la promote gareeyo, horey loo dhaqaajiyo oo horey loo wado. xukuumadda hadda joogta wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii aad loogu hanweyn yahay wasiirka iyo tiimkiisa, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo isagu barnaamijkanba bilaabay, run ahaantii oo barnaamijka haddeer dhaqaaqay uu taayirkan rogmaya, inuu bahashaas in la sii socodsiiyo, la sheelareeyo, la hufo, laga ilaaliyo geed ay ku xoqotaba haweydo waxa la yidhahdo, in laga ilaaliyo wax turxaan ah. waxa maanta ku harsan madaxweynuhu waxaa weeye maxkamaddii dastuuriga ah iyo maxkamaddii sare labadaba inuu soo hufo, mara bafta oo cad iyagoo ah halkaa inuu soo taago yidhahdo intaa mugu qanaan wax shacabka reer Puntland ay kaga qanci karaan, ururada siyaasaddu ay kaga qanci karaan, tbeg ay ku qanci karto kula shaqayn karto, wasaaradihiisa iyo xubnaha dowladda ka mida laftigooda ay howlahan u igman ay ku qaban karaan, baarlamankuna uu ku ogolaan karo oo ku qanci karo isagoo ka duulaya iraadada shacabka iyo doontaanka shacabka. in madaxweynuhu uu taahufo wax kasta oo xukuumadda ku xiranna madaxweynaha ay miiska ka saarnaadaan si barnaamijkaas uu hirgalo. barnaamijkaas laba cadow uu leeyahay, cadowga uu leeyahay waxaa weeye waa dad aan garanayn oo iyo dad dana gaara leh, waxa ay faraha kula jiraanna aan si fiican u fahansanayn khasaaraha iyo khatarta uu Puntland ku yahay, iyo farsamo xumo uu la yimaado madaxweynaha iyo tiimkiisu ay la yimaadaan xukuumadda hadda jirta ay la timaado, iyo farsamo xumo iyo aqoon yari ururada siyaasadda ee Puntland iyo gaabis ay la yimaadaan baa cadow u noqon kara. saddexdaa cadow unbay leedahay, cadow afraad oo bahashaas ay leedahay ma jiro. ilaahay aynu u barino, aynu isku tashanno, wixii banaanka inuu ka yimaada oo taageera plus ha laga dhigo. dhaqaalaha iyaga aanu ku tashanno, caqliga iyaga aanu ku tashanno, effortiga iyaga aanu ku tashanno, isu tanaasulka iyaga, walaalnimada iyaga, isjacaylka iyaga aanu ku tashanno. hawsha iyada ah annagoo isku duuban reer Puntland, xukuumaddooda, ururadooda siyaasiga ah, siyaasiyiintooda, ilaahay kuma sii madaxdooda dhaqanka, qaybahooda kala duwan ee bulshada, hal mar aynu u qunno barnaamijka isagaana aynu socodsiino. wixii ka soo haray iyo waxyaabaha la kala tabanayana dee miis isugu kaya keena, aynu ka wada hadalno, aynu isqancinno, inagoo aan baakoorad isu lulin, inagoo aan baakoorad isla dhicin, inagoo aan ma garanaysaa isla si ilbaxnimo leh, civilized manners aynu miiska isula nimaan. intaasaan ku koobayaa, khayr badan baan idin rajeynaya insha allahu tacaala. waayahay intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa waraysiga aynu la yeelanaynay professor maxamed cabdullaahi oo lagu garan og yahay shortaayo isla markaasina inoogu martiyaha Jubaland TV. waxaa barnaamijka soo jeedinayana Xudayfa Cabdiraxmaan Cali ah.
bahda barnaamijka igala qaadatay dhammaan waan uga mahadcelinayaa tan iyo barnaamijka xiga fi amaan illah aad baad u mahadsantahay xudayfa